culimada loo yaqaan qaadiriyada oo gudi ka kala socota gobolada Soomaaliland oo dhan ayaa cabasho la hortagay gudoomiyaha golaha guurtida Suleyman Maxamuud Aadan waxaana cabashadani culimada qaadiriyadu la xidhiidhay gudi culimada oo dhawaan madaxweyne Siraayo ku dhawaaqay culimadani qaadiriyadu markii ay soo gaadheen gudaha golaha wakiilada waxa la adkeeyay dhaqdhaqaaqooga iyagoo ugu horeyn la hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida kaasi oo markii dambana culimadani u gudbiyay gudoomiyaha golaha guurtida Suleyman Maxamuud Aadan kulanka culimada qaadiriyada iyo gudoomiyaha Saleeban oo albaabad u xinaayeen markii uu soo dhammaaday afayeen culimada si u hadlay Sheekh Axmed Caabi waxa uu telefishanka Star kula hadlay dibadda golaha wakiilada waxaanu telefishanka uga waramay waxa ay ka cabanayaan ee ay kala hadleen gudoomiyaha Saleeman sida ayaanu la kulannay waa culimadii Ahlus Sunnah ee xuduur qahay Ahlus Sunnah wal Jamaaca ee waddanku asal waxaan jiray shirgidoonka guurtida ayaanu la kulannay waanu la ballanay arrintaanu kala hadlaynana waxay 11 culimadii dastuuriga oonu aragnay si sharci darro ah lagu magacaabay kow waa 11 dastuurka ku yaala 12 la magacaabay qodobka labaad culimadii waddanku lahaan jiray u soo halgantay ee u soo dagaalantay ilaa gumaysigii waxba lagagama darin marka waa dhinac keliya hadday sidaa ku ansaxdo waxay noqonaysaa nuqdad madow ayay ku noqonaysaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya afayeenka uu hadlay culimada qaadiriyada waxaa weydiiyey maadaama tabashadoodu la xidhiidho gudi uu soo saaray madaxweyne Siraayo waxay madaxweynaha ugu tagi waayeen ee dhinaca gudoomiyaha Saleeman ay ugu yimaadeen waxa ay tahay waxa uu igu jawaabay qayb ay ka yihiin guurtidu waa ka qayb madaxweynaha waa ku socon Sheekh Axmed Caabi afayeenka culimada qaadiriyada u hadlay waxaa kale oo uu intaasi raaciyay in kulan dambe ay yeelan doonaan gudoomiyaha Saleeman isku afkaranay guurtida laba nin baa laga soo qotay labadiibaan u yeedhanayaa bal wareysanayaa waan soo ballan mishan dhinaca kale gudoomiyaha Saleeman Maxamuud Aadan oo telefishanka Star isku dayay inuu wax ka weydiiyo bal kulanka uu culimada la qaatay dhankiisa ayaa arrintaasi ka gaabsaday tan iyo intii madaxweyne Siraayo ku dhawaaqay gudidani culimada waxaa ka cudur daartay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ku jiray gudida madaxweynuhu ku dhawaaqay sidoo kale gudidaasi madaxweynuhu ku dhawaaqay ee culimada waxaa mid sharciga baalmarsan ku tilmaamay ururka qareenada Soomaaliland Koosaar Maxamuud telefishanka Star Hargeysa